waayahay ceel dheer gobolka Galgaduud ayaan kala soo hadlayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Masagaway ayaan fiirinaynaa xaaladda magaaladaas. Deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidanka deegaanka, kuwaas oo gacanta ku haya. Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ayaa la saddex mariyay in ciidanka deegaanka ay ka baxeen, hase yeeshee warkaas waxba kama jira. Ciidamo badan oo deegaan ah oo sidoo kale ka baxay degmada ceel dheer ee gobolka Galgaduud ayaa gaaray halkaas, waxaana ammaanka deegaanka aad u xaqiijinaya ciidanka deegaanka oo farabadan. Sidoo kale ganacsiga deegaanka Masagaway ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid shaqeynaya, mana jirto wax dhibaato ah oo laga soo wariyay deegaankaas. Maalin kadib ciidii waxaa soo weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyay ciidanka deegaanka iyo weliba xubnihii Al-Shabaab ee magaalada weeraray. Wararka la saddex mariyay ay sheegay in ciidanka deegaanka ee magaalada ka baxeen waa been oo waxba kama jiraan ah, waxaana halkaasi ku sii qulqulaya ciidamo fara badan. Saacadihii la soo dhaafay ciidamo badan oo ka baxay ceel dheer ayaa tagay Masagaway si ay u xoojiyaan ciidanka halkaasi ku sugan. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee gaar ahaan kuwa isugu jira Eritrea, kuwii Laykeen lagu soo tababaray iyo kuwa Gorgor ayaa lagu wadaa in la geeyo Masagaway si iyaguna ay qayb ugu noqdaan xaqiijinta amniga deegaanka Masagaway. Sidoo kale ceel dheer aan ku sugnahay waa nabad, dadkii guryahooda ayay ku soo laabteen, isu socodkiina waa uu shaqeynayaa. Ciidamo badan ayaa magaaladan jooga oo isugu jira xoogga dalka ee Gogor iyo kuwa deegaanka. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.